baasadaan ka dhaxarka briska dadan ka dhaxarka suugada dadan ka dhaxarka muumadaadan ka dhaxarka hilibka dadan ka dhaxarka cunto maqsadda qofku kala wacadan ka xusuustaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan iyo isoo noqod mar kale. Magacaygu waa Farxaan, jannada kadiga daawanaysana waa Farxaan Official. Fadlan hadda channel ku cusubtay taamirka ugu horeysay, fadlan soo dhawow subscribe na soo siina share gare oo la wadaaga saxaabta si ay kugula daawadaan muuqaal walba waan soo gelino. Aad iyo aad ugmaasin sida quruxda badan nagu xunatiin. Maanta video baynii wada videogaasoo ah haysasoo ah liinta, waxaan inoo qaadayaa xarri axmed bay noo qaadayaa markaas saxaabta qaaligayday. Let's go. quruxdeeda baqaliyeedee qaliya maantayay gabadhay anigu marka ma taqaana nacabkeen markan saa ku haysto markan muxubadaada haysto markan kiskala garan waayo markan adiga aan ku soo cunto cun ama baasta cun ama bariis cun inkastoo aynu badanka cunno bariis iyo baasta caan ku nahay caadada ku nahay yaa manka sidhoho aduun baa ku xasuusto nacabkuun baa ma taqaana istaa inuu qodqod iyo jacaylkiini iyo qiiradiini iyo muxubadiini saa u kala dhadhagaysanaya hayahay xarada axmedu soo qaatay heesana waxaa dhalinta la linta de linta ma labaniyo hayi balnaasi wadi nasi wadi mida furhe ay mugwanaagey innago mida umatana markayna cabkeen maqlaa kumashool fiyo mihna doodi meelageeyaan markay waayaan murugiya ciil ahaa mutaysta nacabka haysta lagu dilaya nacabka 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 dadka kale kaxaya maarta nacabka lagu dilaya jacaylka kuu qabo iyo dareenka kuu qabo iyo macaan baastadan aan ka dhexarko briiska ka dhexarko haye wixii badan marwe kuu qabo kolon miisaan mari sidi sar kamuguina alla masalkii kale sida malabkan alla kumu tallahaa kamuguina waxaan macalmiisa masri sar oo macalaa kaba cuslee haddana kamugaad sida malabkan kumu san lahaa hayay hayay waxa iyo sheekay arigana weyn murmur dhokiyo sida mirihi lin macaantan ku miran lahaa murmurkiis sida lin macaantan ku mirmiran lahaa muhibadan marwe ku qabo kolon miisaan mari sidi sar muhibadan marwe ku qabo kolon miisaan mari sidi sar kamuguina alla masalkii kale sida malakan alla kumu tallaha murmur dhokiyo sida mirihi lin macaantan ku miran lahaa lin macaantan ku mirmiran lahaa walaal qurxay aynanta aan bayna ka daawan kana bayna ka horande waa inta macaan filinaat mal ismu mal musa nada mal ismu musa inta shaqo in macaan mal musa haye markaan kula joogo ma taqaanay musa iyo axmed dareemo kuleeyaa waa muqsa ninkan waa xarir axmed wuxuu ka sheekeynayaa jacayl buu ka sheekeynayaa iyo jacayl dhiigga saa u raacay buu ka sheekeynayaa waxaan maqli jiray nin naag watay nin naag waday iyo aan awri wax wadaan kama midna kama midna kama leexdo hayaay ninkan xarir axmed waxuu inuu waxyaaba oo inuu sheegay asxaabta qaaligay maxaan ka dhahnaa hadii miyirkaygaad micinu tuho muftaxadiga u ahmaanko maskaxdaydan alla mulkiyo degay muftaxadiga u ahmaanko maskaxdaydan mulkiyo degay kolkan meel kula jooga macaan wax mushaakila ma dareemo kolkan meel kula jooga macaan wax mushaakila ma dareemo walaale markaan agtaada joogo wax mushaakila ma dareemo wax ma stress ma dareemo qasl baan dareemaa jacayl baan dareemaa in aad kula joogo ma dareemaa yaa
maxaa kala dhana ee basada ka dhaxarka briska dadan ka dhaxarka suugada dadan ka dhaxarka muumada dadan ka dhaxarka hilibka dadan ka dhaxarka cunto maqsad oo qofku kala wacaan ka xusuusta intaas oo dhan miga xusuusnaa walaalay هاي تحدي قوي صوتها مفتاحي مفرهي بعدي قوي بعدي محل ده يكروا ذي دوالو سكدي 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 وانت عارف كي يحاس كقيمنا إذا أنت لين تعال كوتشا سكدرنا وانت كقيمنا إن تعال كنو كوتشرا تعال كوه حن كل دلنا واحد يا أنت صدق كله كأنه واحد سكت على عرته كل دلنا مركا سك سكوت بلين سكوت سكوت بلين سكوت نببري لويدي قرآن بقرن ويو أو يرعى الله كي معنى كبار سكوت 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 معنى ثمر سكوت aska fahmi waa squad bukuri squad maal mudan tan du marka maday midigtan bidixda kamarmin mudan tan du marka maday midigtan bidixda kamarmin midigta bidixda kamarmin macnaheey bidig ba midix kamarmin been ma hadaya sad kamaragiyo oo makhraatiya inago mida aan mushaaxno kima sayrana mahurane maxsalame inta aanu muujino macasalaamata maa dhowrad suuxa tusna kuleed waxa tusna habee yaa macasalaamna cabku waxa tusna kuleey kima sayrana mahurane maxsalame inta aanu muujino mudan tan du marka maday midigtan bidixda kamarmin mudan tan du marka maday midigtan bidixda kamarmin sad kamaragiyo oo makhraatiya inago mida aan mushaaxno kima sayrana mahurane maxsalame inta aanu muujino kima sayrana mahurane maxsalame inta aanu muujino maxsalame inta aanu muujino marka heestintaasan kusoo qabannay tasna kusoo kusoo gabagabeenina marka asxaabtida qaadayaysan waxay istareen leh oo jacayl la labo qof oo jacaylaya jacayl oo dhig isku muujinaya taa wixii jacaylna anigu soo dhaweynaa tiima doonaa farxaan oo fashiyaal marka aad yaad ogmasin dawshina fiidiyowga daawateen intaan ku kulmiina kulanti dabo aanu wanaagsan waxaan iga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.